kuna wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada mar kale iyo falanqeyn kooban oo aan ku samayn doono dhaantadii silsiladii buhulyow iyo baadi goob jacaylka dhumay la raadinayo yaa hadda ku falanqeyn doonaa qaybta saddexaad koowaad iyo labaad waa soo qaadanay saddexaad baa maanta dul joognaa marka dhaantadan iyo waxay xumbaarsan tahay insha allah halkan baad uga bogan doontaan abwan maxaa ku daraysaa waxaan ku darayaa waxba kuma darayne dhaantadii ahayd buhulyow baadi goob jacayl oon halkan qaybta labaad koowaad labaad aan kusoo falanqeynay saddexaad baan ufarinaa waa inagii sheegnay oo qaybtii labaad xoogaa dagaala yaa jiray bayar ahayd oo anagii yaabnayd ahay inr bahashu may xirmata si wax yihiin say u socdaa ha sax may xirmeen luuq qaree ka baxdayo muxuu ahaaye way socotaay qayb saddexaad waa hadda dul fadhinaaba balaan bilown waasla arkeyna marka kolabadii waxay jawaab u tahay abwan xaaji dhamays xaaji dhamays ninkii ahaa halkan aan kusoo falafelin mirihiisiibay jawaab u tahay ku soco abwankamel wuxuu yidhi gur xabeen ah iyo gur xabeen ah iyo ha gulf kama baqee gulf kama baqee gooriya ayaa gooriya ayaa geedi baan sii ahaan gurxankasoo horta libaax me ku gurxamay ha dee haye libaax kelima ahee maa dadkaa gurxamaaya gurxan yacni waa un cagajugleyn iyo isxumbaaleyn iyo atrada ha bala iska dhigto marka waxaas dhan kama baqu dhan wuxuu yidhi gurxan beena iyo gulf kama baqo gulf colaadeed lagu qaado kama baqo ee gooriya ayaa geedi baan sii ahaan xagguu yahay de wuxuu u yahay gabadhi gabadhi uu goobaya weli raadinaya haa ninku caadi maah gabankaa goodinaya isgodaadayo waa wiilkaas ha goodina isgodaadayo waa dhamays ha inaan helo gobaad waan usoo guntaday baldiyaar baan uwa inaa hele halkaas marka dagaal dhexda ii xiran halkaasha dagaal baa ka socda oo ah ti ha dhamays iyo kamil ha inay foodis la galaan waa howl kale ku soco gob jacaylka garan oon gidaadin oon gidaadin ha yani ragaadinin jacaylka hor istaagin rafaadin ha ima quudo inaan go-ayo dhaahdo gogosha qaban waayo babyamana aan ii quurinba markaas taan u quurin waa gabadhi waa gabaadi waa gabadhi ha sax la raadinayay aadaweyn wuxuu yidhi is-afgarab is-afgarab baa lagu kala gudbay ha yani wax lagu kala dhamaystay ama muxuu ahaa isku afgartay safgarada lagu kala gudbay nin guhaad ciil qabow geeri baa kaaga roon geeri baa kuu dhaantay ha nin rag waxaa yidhi moogtahay ciilka cadaab buu ku xigay ha marka tiibu ku waxaynaya tiibu ku waxaynaya marka nin buu ku goobinaya uu leeyahay ku goobinaya ha adu iska dhimi uu leeyahay hawshu way dhamaatay way dhamaatay ha aada weyn kusoo kadawi
قدو قيا هدان قرت جيس خبصده هدان قرت جيس خبصده ها هي قدو وحلج هذا وجيس أما قرك أصلا ماشي ها ها أنت بدن مي قدك جوا أدو قرنيانو هانتا قدو قيد هانتا ساب واحد هلا الوجدو ساب كاسة مرك يا رجها وريك قدو لا ها صح قدو هانت مرك وري قدو قيا هدان قرت جيس خبصده تصالح وكتب هي ها انا عادي هين انا عادي هين ها سوما هذا وين انه بعد ما كيف ايو قربا عصوا مكو صديقو بتجال افوريكم اوران رقو كو بتجال افوريكم اوران رقو قيدو ايو قربا عصوا مكو صديقو قيدو ايو قربا عصوا مكو صديقو ها هي wuxuu yiri gobaad gaaf wareeg kuma oran rago ilaa ninka wuxuu yiri maxaad gabdhaha mudan wareeg ugu sheegaysaa masana u gaaf wareeg maya yaani fiidki ma wareegto amal guriga joogta sax gabadha raadinaysa ma gabar wareegto oo meel aad ku lahayba sax u yiri marka saaxiib wuxuu yiri awu difaacanaya geedo geedalay ha geediyo ha geediyo garba samid goosatay gaaf wareeg أنا جبت لما محي كم كم أورغو كم أورغو ها مشت كمال يسيب ما ما في ريمة حد يحكى كم جرتوا ها wayri gucumaala ar oo gadoodi gucumaala ar oo gadoodi guudki lama fire guudki lama kuwa waa libaax miya waa libaax de gucumaala ar ar kuwiin gaamuri odaya guudki lama fire karo sax oo ku halaagaya hada weyn soo garan marka wayri gucumaala ar guudki lama fire ha isgaabi isgaabi bootani yahow istartibi marka hore istartibi sax wayri gool quruxsanta guuc jacmaysan arag gujamaysa arag oo dib masarag yani waa halku dhahay guriga ay hageen ha waxa musaas gaaji dib habadin guriga ay hageen dib masarag ku dhahay ha sax wuxuu gujamaysan arag ee adi gudiyo ma garsooradahay garsoorahay nin gudiyo loo igmaday inuu arintan soo aniga nakala dhahadiyo muxuu ahay ee muxuu gabadh magacay gubad may dhamays saglaftiisa ha ha halka ayada wuxuu ka waday ha dagaal buu ku yiri jiray oo wax soo socdo wasaas yu uga waaye marka hoyo u yar aga jugleenay saas walaha marka laakiin hadda waa hadda lagu diganaya leh waas barbardhac sikir kuma gartay isku digti aad weeyo ka gaarsiin ku dhacay ka gaarsiin kii horna wuxuu yiri mutaqaana war jilucu ma aragt ma aragt meelka waxna ma aragt mooy kan wuxuu yiri ka gaarsiin degto ka gaarsiidaas dhaqsi youtube ka gali miya ma ka gaarsiin ma ha ka gaarsiin gaar idon wey ka gaarsiin he gaar idon yaa yaa tii lama saadooni karaba yaa ka halka fadhiye ma hada gurtu kamidi koow inta oo ka warkii gaarsi dadka loo irkado kamidi ha intii dhameys ugu soo noqon ka gaarsi waayay waayay diyaar wey dawad yaa intaas ku soo gabagabeynayna falanqaynta dhaantada halkan aad ku falanqaynaynay aniga iyo saaxiibkay tabiye intaan dhaantada mid xigta kulmeyno nabadgelyo.